السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إيبر مسيتي إن شاء الله إنا يعرف ما تبتين إير لمونين كي نوتهاي سيس أكلوك إن المونين واي إلهي نحن كبر يا هيا إنو وافتيو جس وحان جعلست وقتي ذي أيبو يراضي إنا إذي سوء أكفر يستو ما المهان سؤالة بذنا اللي إيويتي ولا لا إقرع لهذا وانو أواي يرهلا مش كقيلنا وان هو انا وقت ايدين كهله هدي اله رعلك النقضه قيبها كلا اه باربا انا ايدين شرح هدي اله ابنه good morning فاطمه نايمه سو جيتاني نايمه حاج 8 o'clock no 6 o'clock in the morning and not a UK time عندي ابر صحتا جايز دسروج كلين اسكسو مرسدي يرى على هذا فاطمة سلامي مركا قيبها انو مهم سنة ما انت ربا انا ايدين شاقو انا ربا هدو اله ادمو انا انت ايدين كشرح محلو رنجري مركوري سابون تانا وحي اقول لقوتو جري ديفيكالتونتي او دك اي فهمي لأيهين waxaan rabaa inaan u sheego marka aad sameysanaysid ee kambaniga soo saartay alaabta marka ay sameysanaysay muwaafaqada ah ka timaada Yurubiyaanka Yurubiyaanku waxay leeyihiin wax shuruud ah alaabahooda lagu dalban karo marka saabuunta meesha ka heshtay Dubai ta Muqdisho ta Hargeysa tan Yurubta kala taala ta Mareykanka ta Australia waa same just wixii ku bedelay yihiin tan Yurubta iyo America loo dira bac leh tan Soomaaliya iyo Carabta iyo dowlad al-Khaliij iyo Masar iyo dhulka Carabta dhan meesha la geeyay oo dhan ay dhanka Afrikaanka ah waa kartoon ku jiro marka nin walba bedelay buu leeyahay just waxna kala bedelaan marka tan Soomaaliya la iikeen doona insha Allah bila ama Abbas ayaa ii soo dir doona hadii Ilaahay idmo ama engineer keen hadii ilaahay raali ka noqdo inta awood ii hayso waqti dhaqsaalaha walow kabdo waxaan garanayaa Muqdisho tigi hadii insha Allah inay igu soo dhiibaan habad inaan idin sharxo aan gudaheed in kusoo because inside ku asaga mid just bacda school doonayeen taasi ku waa idin dhaafay waxaan rabaa please inaan caawi insha Allah hadii ilaahay ka idmo inaan idin sharxo afarta shay oo aniga tahanta aan ugu qaalisan tahay marka example yar baa hadda idin siinaya already deep cleaner key waa soo marsaday waa kaas sorry walaan u hayay deep cleaner key waa soo marsaday wajigaan ku soo dhaqday maxaa la jiray waa kan maxaa la oran jiray ka bacdina waxa rabaa dhawaal alleh inaan ka dhaadhiciyo geedkan la dhaho tonika ah waxyaabuhu u sameeyaan rabaa inaan idiin sheego madowgu wuu toobaa aniga walaalilaha uma garanayo inay aragtaan markii aan tegay meesha dhaho Norway nabarra iga soo baxay with reason la'aan I don't know nabarkii wuxuu iga soo baxay bartaas bartii hadda waxaan u moodaa inay total iga dhammaatay waagii hore laakiin hadda maalin dhexdaasa meel boxing aan tegayay fair baa la iga dhuftay haddana jugtiyaa igu soo noqotay sidii way madoobaatay marka before aadan furin waa tonika before aadan furin you shake it and waxaa sameynaysaa ayo kale wajiga area the mesh madawga ah please ila ayga bahalkan wasid biyaha oo kala waxyaabo badan buu jirka ka qabtaa waxa sameynaysaa haddii Ilaahay raali ka noqdo xataa dadka ma aragta qoortooda liilidinta leedahay aniga hadda gabadha badan waxa jira Soomaaliyeed oo idho Safiye Urban leenahay maxaa la oran jiray Urban leenahay waxaanu nahay qoortayna madow geesahana ana madow markaa waxa ku sameynaysaan fiiriya hadda dad dareemaysaan ma aqa inaad arkaysaan ee dhinacaygan kale isku mid ma aha fiiriya waxa sameynaysaan just saas ugu sameynaysaan area kasta ay leedahay nabraakaaga yaala ana nabraa waa iga soo baxaan oo iga tagaan just intaas ku sameynaysaa waan marsaneen makeup ay arkaysaan
just madowga yar ba ka soo fuuqaayo marka waa sidii kartaa muddo badan bahalkan wuxuu ku sameeyaa madowgu soo dhuuqa uu soo aruuriya limit buu sameeyaa asagoo dhan buu intuu kusoo dhuuqo wuu aruuriya runtiina taragareeya is so lovely way toniga marka deep cleanerka toniga date creamka waa cusub yahay iyo night creamka is my favorite cake way kanana iska leh little bit baa iigu jira marka qeybahaas waa fahanay qeybta kale oo anaga aan mashquul ku nahayn waxa waaye qeybta ah nafiis hooy ma ii keeni kartaa burushkayga ii kaniiniga yasar yaraba inaan qasto waxa waa qeybta ah kaniiniga aan la qasanayo oo afterna aad sameynaysa wiiki saddex jeer hadduu ilaaha idmo wuxuu noqonayaa ii sheeg wuxuu noqonayaa hadduu ilaaha raali ka noqdo maaska ahaan buu wejiga u noqonayaa wuuna soo toobayaa iguna eeg anaga dumarkeena daa'iman sabrkaa ka maqan shaygii wixii jecelayn sida weliba dadka jirnoo foodka iyo isticmaala iyo oilkana isii please isticmaala hadda kan maanta anaa iska lahaa marka ciyaalka iskuulka geeyaan qasanaya iswaa isbarliinadii oo aan jijibiyey hooy mii samayn kartaa xabad ukun miigu soo shubi kartaa koob yar little bit ukun ukunta bas kusoo shub don't share only one small cup kusoo shub marka isbarliinadii waa jijibiyey waa jijibiyey hadda inoo qasaaya inshaallah intu saaya iyadana waxaa idin dhahay hadda amarsatid nightka farxiyo insha allah maanta wici doona hadda amarsatid nightka aad saddexba ama farxaba aad jijibisid maxaa la oran jiray aad wejiga marsatid 4 days exactly waxaad ka arkaysaa result deg deg ah anaga sabrkaan ugu yar daa'ima waxaan rabnaa sida darnoofada inay wax kasta wacay dhaqso siiyaan anagana gabdhaha walaalay markasta waxaan ku dhahaa ma helaysaan shay dhaqso ah oo maaragtay kafta bolaa dhaqso ku heli kartid adduunka wax quickly ah aan u moodi maayo inay ka helaysid oo aan kimikaal ahayn waxa ugu fudud hadda oo result dhaqso laga hela waa v i bga v i eg just eg user show IV boots oo la dhaho iyadana hadda qolooyinkan mislibriga isticmaalo waa injection dhiiga lagaaga shubaayo oo ah qeybaha vitaminadaas ah markaa taasna umoodi maayo result soomaalida inay iibsan karto is so expensive waay runtii dad iibsan kara way jiraa laakiin is so expensive every 8 months-na u baahantaa inaad qaadatid marka taasa waxay leedahay isla markii adoona dhakhtarka g bga aada ka tegin ba waxaa helaysaa result inuu wejigaaga dhalaalo in vitaminada jirkaaga kasoo muuqdaan laakiin just waa vitamino keliya iyo light and skin shukran hooy midda labaadna waxaa inaa idiin sheego kaale hooy timahaaga caa waxaan leenahay resultigii nafiisa bishii sagaalaad ee bilowday oo ahaa timaheeda inaan jaray iyo football weeyaan resultigii kasoo baxay hadda timaheeda way soo dhaqtay xalay ku seexatay hooyo matusi kartaa xalay way kasoo dhaqatay timaheeda gadaal ujeesa ugu soo fariiso hadda timihii ma aynan samaynin just way soo dhaqday hadda iskuul socotaba 5 o'clock in the morning waa ogeydeen ninkii xasuusanaayo timaheeda oo islaashaway how is it smelling nice maaha timihii waa xasuustaa inay halkaa awal ay joogeen haddana weliba iyagoo aan la shalayni inay dhabarka dhexdiisa ay joogaan waa arkaysaan marka resultigana ha u moodina inuu dhaqso ka soo baxaayo she do every week friday xalay anii ciyaalkaas la qaadana time wiilka iga xanuunsana marka 11 barki markii la gaaro way iska seexatay saakee dhaqatay marka waa kaba arkaysaa timaha siibi bay ku noqonayaan please sadkaasna anaa idin tusaayo waa lovely gabad ninka weliba aan waxaan rabaa inaan dhaho dhalinyarada gabdhaha timaha horeda ka googo'aya timaha hore ka googo'aya timaha nafiisa isu raaceen waa arkaysaan hore inaysan xabad dheeri xabad gaaban aysan lahayn marka please maxaa la oran jiray sadkaas ninkii raba inuu isticmaalo resultu ka fiicnaan lahaa anaa jeclaan lahaa inaan tayada idin tuso laakiin waxaan u moodaaya culmado dhan ayuu ka celhayd iyo qola aan familkayga ah marka qeybtaas waa saa marka qeybtaana waxaan rabaa inaa idin tuso haduu ilaahay raali ka noqdo oo ah can you give me mummy spoon because I got this spoon before you
مدة لبعض حديث وصعدة ستك جعمها عند قمانيني صابونتي أو نورتسن مايت الوردي أو أنصاق على كشري قيب تحسن إنك إنترستك وها إسوجو مركا ولا يا لو في ضد بدنا وحي كليه سهبا وقصنا صعب عشان it's not taking time الحمد لله سليد ما يسافر يسن قبل بدل ما أنت موسين جرين سليدان فيريا على حسب وأنا حنجي على إنه رزين كنكتو على حسب وحواي صدح لبعوض إلى أفر لبعوض أكو شو ما نيسا وحق هذا نيسا يوكله هتو إله رعلك النقضة إنير و إيجن أح أوساس أفريسيسي little bit of water إيجاس أح سبون كاس أكو قاديسا وأكو شو بيسا حدنا إنير وحس لي هذا هاي أون كهاجة بدن ضيع أو بين بينا وأكو شو بيسا وأكيد تجيسا وأخي تجيسا صماهن وحقادة ساكوكي برشكا برشي ذا نحن على ولي كوالا تقل سيمي دبضن اي كوهايا أنا برشي ذا مدمد وقاق في عن مثل لبعض نحينو كي ندونا مشينا ذا برشي ذا سيد الله ودقو كو ميكاب كأه كو وحكا لبعض نقضا حديد دونا بإنو كي ندونا أو كوالا تلي أنا دكينا أنا انت بضن وحيا باس سيريس كاسا أمو فهن سنة مقعيني كي ندونا هدي إله رالك النقضة وحان ربعنا إذا له سيدا أي تهدى واستعماش سيدا أي تهدى واستعماش الرسالتي عن إن بعادي هنا كهي ليس عن إن بعن عادي هين مركا بليس يو أركا عبارير نوك تجيسا داي عبارير بانك تجيسا وديني سا عبار بكس وإني جي جيد متى ويضر أن تعان كيز في عن السوق على مركا إيرا فرح لقا قادة 5 minutes 10 minutes على حسب اختياج عشاء مركا وحارو إنا إذن دهو صابون تان دتك وجهو ده أنا المرسانين دامج كل حين بليس إيو إيجا وحا آجرة لو بروشا جرة وعويذيك مرخور إذين شرحي مشين كان لو بروشو وطا أن مرخور إذين شرحي أساقنا قيبهان لو ديس بروش كان أبانك جعل أنه قاعد استعماله كان واه سو رفواية قعمها تكون قان كرتا هدا دونتيت هذا دون تحب سمين كرتا إيري إذا أوباها أنت مركا هدي أدوجي كورديسيت أو كيسهن إيري إذا نبرح كصباح لون تاني نبرح إيجا صباح قيس دا كل قديد السول لف لبون قناعي قبل ولا عليه وان كشج عناية هدي إله رعالك نقضه مركا ما أنت حب تيد بورش قبل ما ولا عقن إن دمانين كذا بورش قعدت إلى هاي هاي إذا بركي ولي وضلها على وشود أي آد وأذكت هاي دمر كانوا حربا إنا أشياء قف كبني آدم كما عرفتي كنت حطوا قبو سمعت حط أنا على الفدي لين على وش جركي سمرنا لا على مية إلنا أتوت اللي مرنا لا على مية إلنا هاي all the books كي all books كي ذيك كذي أمي سقادي كرتا مية إلنا يدلال هدارت إنا دلال يرت على وش عارية كوي إلنا يسا هدي أي كسعنين بورش كان سريلاك هذا وحو كوفي عيا جايز أيدين شيء عيا وحو the best سريلاك in the world محلو رنجري وينيس كيس أي محلو رنجري فائدوينك أولي هاي قمح أوفي أنا دونك كجرة محلو رنجري دايما رسم تايمس وحكو يالو لقد لقد أنا أخرين كان روتي وان إنجليش نأهين مركا قيب تيسا أونلاين كهتاك شان فرميشنا كيه ليسان باكت كيسا بعبا كوحرنات بعدين كقاضي يقول جرا هالكاس أنا إنا سواق بصدر كوهزان أيو رنتي ألعاب تيسا نوي بضان تا it's not easy مدلا بعد عيال كيرير كاه أو محادة ورنشر إسكولات كآذا ولو أنا وحكو شجعنا يتسك سومالي جوغا بليس وترك راي المهم مركا إسكول كآذا عيان إسبرلينا ذا داكرة دي قوي كريسا وحي جيركا المهنة آد بيوهل بكريسا حالي اللي ذا سيح دي قرار العاد إنها إبرسن بليس وإذا كو شجعنا عيا قيبها ونوناكسن وفوت مرة أنا عن جيلة ذا كدرسنا لكن أنا مركين دون إن شاء الله مركي أن أنا وقت أهل نو أنسى ميني لكن تن هذا وحل مو داية حد شكور إيه بلي إيه أصحاب تي إيه قفت الدكتور فردوس عباس كل جنوا إلى سلامة
maxaa loo jiray نفيس هاي مقسم يسين كرتا guys I love you حوائد تصايا funny it's not funny but what food أنا كنا ما فيبر كي حتى أروتي ما بقرا عدا هاي thank you ماما أروتي ما بقرا عدا محل أورين جري نيكالا ده هو يمر مثلا سان أنا كده ولا عليه كريمة إذا قبل قاعدة أيدين كيانو أيد ده هو وأيدين كينا هي أو أه كعمو يدي عدينا يا لكن ما أنت سرير عين تصفايا just wait كريا أرتينا نوقعنا إلى تا أنا عرفتين بأمو ده يا لكن believe me أنا responsibility my life كي جسيا قف كوح أنا سمينا before أنا سمينا ماشي مكيرة مرحبا watch me guys please thank you أنا ترتر أنا يا سأكونت ما يدر وردة حلا شوي وأين تصي ولي وي طيب سمو شوية ما أركيسا بركو حسمينا يا بيها كبرنا يا هل كعبان برينا يا كعنتي ذكر وأركيسا هل كعبان برينا يا قف أوكي دجال يبوك أنت هنا أنا أوك أنا إذا أنا قلش القيس الله ضمبتش جوكته ريس أقصل على ريس مركز توحيدها سفير إلها أنك قد أري ألعبتنا وهل حنا هذه أنا قرحة كليتي ريس أقصل على ريس بورش كيس ما فيبر كيجا سير لك وفيبر كيجا لكن حاسمين هنا لما توحك عايز تدو مركين سمو كدنا عذير مركا حناقين ريس أنا جانا ضدك وحاني أونس كدائما ضدك ما أقعانو وانا جايز وحا عروش اللي هو هايستو وحا سميني سا انتا سير مجيدة بليف معا وحا انتو ساعي وحا ريفيكالتا انتا انا قاعدة سا انت هرت نوع عناية هدي إلهي رالك نقوى يوتو صايا because it's so different quickly أو حاركيسا أو أه رسولتي أه كعمها دنبا مرينيسا لكن ساعات بدنبا إذا كجراي so nice واي رمتي مركا أنت واحد بدن بوكو جرايا مركا واحد ربعينا إذن تصو قيبا قيب تاسن هلو أنا لغاك ودقانا يهدي إلى رعاك النقضة و فوتك حران معا هدي آد ميديكالي نيشن وكلا أوقع ذنيس ميديكال وكلا لكن حمامك هلي قيلين فيك وسواء عنتو ونوحا إذن نور لها سيدي وكلا باقولي بيو كلو له أما قمت أحسن لأن بس قبو ونكو نور لها وصوقع عدن كرتان هدي إلهي إدمو مركا ننكي حيستا أنا قعنتي ذهد أمو باهنو وحسبين نيسا ليف كاسو كلا صوقع عدن نيسا قعنت ميل لقشتو ليه بيها سيكل نيسا واتوجي نيسا بليف مي waxa arkaysan resulti dhaqsa ah oo waliba eerida gacmaha madow ah kabacdina waxa dareemaysa softi vaseline tira badan baa marinaysa 5 minute 10 minute kabacdina waxa ka tiraysa oo si caadi su kugu marsanaado marka waa inuu kugu qalalo marka uu kugu qalalo halka waxa ii taalo saliidan oo ah baby oil oo aad garanaysaan waad ku jijibinaysa softi skinka أنا مركور دادي وحا إذا ليه dry skin بان هاي oil skin نوانا لكن شركة إيه dry skin والله مركا أول سيستم مركا قاركو دع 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 وحا كتريما كبداها دمد مدو قلوه إذا عانو لون ويكبا أيسا مركا يهو أغاذ أرنتاس مركا إنتاس أنت إذيسي شرحايو
oo isii qalalaysa. Waxaan rabaa inaan idiin sharxo haddii ilaahay raali ka noqdo. Su-aalama ka jawaabay ilaa hadhow aan dhammeeyo, because gabdho badan baa waxay iga wacdeen adoo wax wada ayaa su-aal lagu weydiiyey. Su-aasha marka hadhow meesha ma kusoo noqotid, I am receptive. Marka haday wixii wax yar buu noqonaya, laakiin ogaada waxaa sita burashki baa weli sita, marka xoogaa kurtu kurtunkiya weli ku jira. Ha joogo hadduu ilaahay raali ka noqdo. Marka haddii aa haysatid iskra marka uu qalalo kaga fiican, haddii aa haysatid iskraab yar ani aan kurigu dhex samaystaa jira oo aan leeyahay, so lovely waa inaad samaysatid. Maxaa la jiray day sida saabuuntii soo noqonay ma arkaysaan wuu qalalay, hadda halkan way qalashay ba arkaysaan soo ma, haddana waa taabane wuu kacaayaa. Waa samayn kartaa haddaad doontid, haddaad jaanis u haysatid. Laakiin anay ma rabo inaan idinku dheeraado hadduu ilaahay raali ka noqdo. Arkaysaan soma saas inuu noqdo cabaa yaraa daynaya hadduu ilaahay raali ka noqdo. Very very result yaan idin tusi doonaa very quickly, aan time badan ku qaadanaynin. Laakiin aniga sir laykaan quraxaan ka dhigtaa, so lovely weya runtii ninkii og iguna ogaada. Midda labaadna dhawalaalayn waxaan rabaa inaan ku dhaho daa'iman shayga isticmaalis resultigiisa waqtiga aa helaysid, weliba gabdhaha xaaraha leh. Laan in adeeryaa lagu fiiriya qofba wax ku dhahayaa da waxaa isticmaali jiray 5 sano, kuwa waxay ku dhahayaan 3 filosofiya kumaana dheeraanin, kuwa waxay ku dhahayaan maaragtay waxaan isticmaali jiray 12 sano calaa xasab jirka. Marka haddii aa skinkaaga uu yahay kan wejiga xataa marsan kartaa, wax dhib uu leeyahay malaha. Hadduu skinkaaga uu yahay maaragtay nooc xididada kasoo baxa, ma xamili karo alaab tiro badan oo ah in dhaqso ay result ku hesho. Marka hore waa inaad levelka skinka aa soo celisaa, suu skinka maaragtay isu bedelo 1 by 1 aa suu qaadataan. Levelka hadduu isoo bedelin, it's not easy in maaragtay aad resulti aa isla marka aa heshid. Waa aragteen hadda dayb ugu baaba ayaa jirkii aada ugu baabay, aad buu ugu qala. Marka inuu qalalaan jeclahay, markuu qalalo jirka wuxuu ka qaadaayaa qolofta oo quickly ah. Ma aqaan in waqtiga isiin doono, laana qabow waa jira runtii, hiidkana waa shidan yahay. Marka waxaan rabaa inaa idin tuso, marka waxaan idiin soo qaadaya scrubka because wuu qalili ayaa, because anigana yaalka iskuulka ii aadaayo, annaga waxay noo tahay isniin. Ma aqaan idinka waxay idiinta, ani ma garana idinka isniin, dad bay u kala duwan, dad bay 3 u tahay. Scrubka yara qaadanaysa, gacanta ma doona inaan ku dhaqo because result dhaqsa aydin tusaaya. Scrubka waxaa ka heli kartaa Soomaaliya, waxaa ka heli kartaa meel kasta aad joogtid, waa ka iibsan kartaa nooca uu yahay. Marka gabdhaha halkaas day saasa uxuqaysa abaa gabdhaha walaalahay. Midda labaad, rag baa jirataa shaqaale aad u adagah, waa wiilasha ah oo raggiina ah waa u samayn kartaan. Ceeb maaha qofka bini aadamka in ihtimaam la siiyo rag iyo dumar. Waa arkaysaan resulta dhaqsa aydin tusaaya oo maanta aad ku qanacdaan. Alaabteen anagu yaa reed haddaa ii heli kartaan, wax dilmaha iga hayo oo guriga ii hayo, waxyaaba badan oo aan very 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 quickly ah idinku soo saari lahaa waqti. Waa igaranaysaan saaxiib ciyaal baahan wadankaana raxmad malexan, waa fahmi kartaan. Marka waan tusay ana inuu qalalaa fiicnaan leh, laakiin jaanis ma jiro aan ku qalajisano. Gacantii gabdhaha aroosyada ah oo dhan waxaa ugu shajicinaya anaga, because nagaa soomaaliyeed waxay beliif garaysan yihiin in inta aroos keliya la iska shaqeeyo, markii guriga la galana forget baa la dhahaa. Laakiin anigu waa idinku shajicinayaa runtii. Alaabtaydana sida idinku sheega waay, age kastaa tahay way ku munaasibtaa, bini-aadankuna luguna waa muhiim. Qofka maaragtay an hooyaanahay 4 ciyaale, teenage aan haystaa. Marka waxaan ku shajicinayaa hooyo kastoo Soomaali ah, hooyo kasta oo Soomaali ah, inaan ku shajicinayo muhiimad waayo.
ninkii yaraa ayaa dhakacay. Waxaa idinku shajicinayaa in maaragt ihtimaam aa naftiina siisaan, idinkoonan u siinayn maaragtay nin hebela kula jooga ama nin hebela istusaysa is not interested, bas qofka bini aadanka ah alqubuul waa muhiim. In qofka aad qubuul aa leedahay maaragtay insaanka fiiri waxyaa idin tusaaya fiiri labadeeda gacmood inay isku mid ahayn oo arkaysaan inaa insha allah si fiicna ay aragtaan halka aan ka beriye qeybta kale xataa farahaday labada far iskuma eka so difference we are quickly ah like we can noqdeen oo arkaysaan marka please weliba waxa ku fiicnaan lahaa anoo aan saliid aan ku jijibin because wuxuu markuu saliid aan ku jibisid waxaad arkaysaa jirkii oo qolofti oo madow oo kasoo dhacaysa. Laakiin maalinba wax raba video intaan idiin duubo aan idinkasoo yaryareeyo qeybta hore oo laabka ah. Gabdhaha walaalay waxaan rabaa please geedkan buutsa body show waa lagu gadaa. Ani mararka qaarkood wuxuu ahaayaa 3 year 4 year hadaa qasaalada aad gelisid aad dhaqdid is so good quality buu leeyahay. Maqaan 10 pound miyaa la siiyaa 12 pound baa la siiyaa, ma xumaado. Had qasaaladan kasoo saaro uu dhaqan yahay kulli maa dhaqdin wuxuu sii noqdaa brand new quality buu leeyahay. Asaga waxa ku sameyneysaa waa radinaysaa saabuunta marka aad jirkaaga aad marisid waa ku dhaqaysaa. Waxaan rabaa inaan idin fahansiiyo keliya qeybaha ah ay ii leedihiin saabuuntan keligeeda haaraa jiraysa. Fiiri gabdhow, ani waxyar baan rabaa inaan idin fahansiiyo life skinka ah oo keerkiisa ah hal shay kuma tirsana, yacni hal shay maku tirsanaan karo. Wuxuu ku tirsanaanayaa qeyb fitimineed insidekii oo aad iska dhistid, outsidekii oo aad dhistid, jirkii oo waxyaabihii istabyada kale lahaa aad kala marisid. Marka marna ha is oranina, yacni hal shay waa intaa qaadataana idin anfacaayo oo ah resultiga aad rabto run aad dhammaystirayo. Runtii ani saabuuntan waa way wanaagsan tahay oo wallaahi inaan been idiin sheegin, laakiin sheyga keliya aa idinka rab waxa waaye dadka haaraha ay gashteen. Qofka maaragtay haduu yahay normal skin, dhib uusan lahayn, dhibaato uusan lahayn, anu saabuunta qaado waa ku oranaya. Laakiin daa'iman hadda aad tahay qof maaragtay kimikaal dishay ama sanka wax kaga yaal ama dhegaha kaga yaal ama wax meelahan kaga yaar yaala, najeynaya rabbi. Runtii gabdhaha walaalay way dhibaataysan yihiin. Waxaan rabaa inaan idin dhaho qaata sidadka aan idin dhaho example. Wax qof baa kusoo wacis wuxuu ku leedahay I can inaan waxaan wada iibsado, laakiin step by step hadaa wax u iibsatid waa ogahay alaabt inay qaalita annaga naftigeena canshuurtaana dhibtay oo aan weliba sanadka waa la kordhiyey sida dhaqaalaha ingiriiska uu dhacay. Marka halkaas annaga la soo xiriiraysaan hadduu ilaahay idmo. Anna ciyaalkan iskuul geysanaya maxaa la oran jiray keenan tirtirte bahalkii aan isaga taabtay. Marka aamisanaysatay waxna ma dhibaa, qeybtaana u ka bilaabaysaa islafin inuu adkaado mad inuu qabsaartayda cad inayga gaadhaan diidaaya. Waxaa la leedaa seexanay inay ilmaheega waxaa intusaaya sensitive area sida u marinaysid. hadda way ku qaraxsantihiin soomaaha because inta kale waxaan doonaya inaan kabsaarta iska dhigo. Please asxaabtaydana caawma I can't believe inaan xabiibtiya magaceeda saabuunta. Saabuunta abaay waxaa la gaanuusiyaa la dhahaa, waana laygu wareeriyay qofta la dhaho qurxalayd oo xaf dadka soomaalida magacyo waxay la baxaan fani Fatimo I love you I will call you when I hear all is over straight away. Marka programyada 11ka bisha hadii la hadmi satir dheeyd soo socota program fiican oo live ah oo dadka skinka saan ku dhaqaya ayna tusi doona live ka ah waxyaabaha uu taray mishinkan. Marka aa qaybta deep cleaner ka ah waxaan idin soo wada dulduleyl. Ani hadda dhaqtar Firdaws waxa igu tiray laba duleyl halkaas, labada duleyl anaa garanayo waxa iga soo bixin because ani nafraan leeyahay. Nabrahayga damage iguma reebaan, waan care gareeyaa. Marka aan qaado nabraha iga baxaan bikinisa, guys listen, mora nabra leedahay, mora skinkaaga oil yahay,
مور اد كيميكال استعمالش مور اد دولير يلتي مور ايج كوينادو هذا انت كيرسر مين حنقني سداسة دولاشة مركا بليز إلو غادة فون مركي هوس كيليسان نوروي سويدن سويسرلان جيرماني أستراليا أستري محل رنجري ماليسيا دبي مقديشو هرجيسة طبعا هاد سؤالي ما هاي شن إيه تون تلفونك سوق رايا بليز هكا كجيب قرايا مريكن يو اس اي I love you guys. USA way aan raba kula marka Francisca oo socda idii mishiigin 8 bisha waxay xusuntay farxiye walaashay programkeygan waxa gidisan doonta programyada dambodan I love you guys. Please itaaba hadii ilaaha idmo anigana xogaa yes muhubbo USA wa kaane abaayo ilham wejukta maxaa la rajri najma Austria Australia Fatma نمعة سويدن نصرة نوروي نيدرلاند صفية كلها بقدري أخذ كل هذا ويجيبوا خصم تحي إيدا سويسرلاند جيرماني نيدرلاند أوه ماي جاش الله حسنا الحمد لله الحمد لله grow up guys إن شاء الله بركة وايد جعل هاي على هاتس أضرب أنا إنسان إيز يقدر يقدر please messages SMS كا I love SMS because maanta waxaan haystaa 2800 WhatsApp ka ah WhatsApp si fiican uga jawaabayna guys fiber kuma fiicni if somebody like my look give me thank you guys bye I love you